waxaan doonayaa in aan ka hadlo howlgabnimada dhalmada habeenka iyo calaamadaha ay isku arki karaan dumarka marka ay gaaraan ama ay u dhowaadaan marxaladda dhalmagoynta. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dhibaatooyinka ku yimaada haweenka marka ay gaaraan ama ay u dhowaadaan marxaladda dhalmagoynta iyo siyaabaha dabiiciga ah oo aad kula tacaali kartid dhibaatooyinkaas. Haddaba, intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaa in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuga xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka laagsaar bejkana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin waliba halkan soo geliyo. Mahadsanid. Su'aasha isweydiintu mudan waxay tahay, waa maxay dhalmagoynta ama dhalmo joojinta habeenka? Ilaahay subxaanahu watacaala habeenka jirkooda waxa uu ku beeray ugxaan si loo bacramiyo xilliga uurka, oo ay haweeneedu sidaas ay uurku qaado ma ahan sida ragga oo kale, way ka duwan yihiin. Maxaa yeelay ragga jirkoodu mar walba wuxuu soo saaraa biyo ama shahwo cusub ayuu soo saaraa mar walba, balse dumarka Ilaahay wuxuu ku beeray ugxaan kooban oo jirkoodu ma soo saaro ugxaan cusub. Dhalmagoyntu waxay dhacdaa marka ugxaansiduhu uu soo saari waayo ugxaan, taasoo meesha ka saarayso imaashaha dhiigga caadada. Sidoo kale waxaa dhici karto haweeneyda oo aanan gaarin xilliga dhalmagoynta in ay ku imaado howlgabnimada dhalmada, sida dumarka qaliinka lagu sameeyey oo laga soo saaray ugxaansidaha. Sidoo kale ugxaansidihii oo shaqadii uu gaba, sida in ay bure kaga soo baxdo ama dhaabacyo soo gaaro xubnaha qaabilsan soo saaridda ugxaanta. Su'aashu kale waxay tahay, maxay haweeneyda ku garan kartaa in ay gaartay marxaladda dhalmagoynta? Dumarku marka ay ka soo baxaan marxaladda dhalmada, ay gaaraan marxaladda kale ee dhalmagoynta, waxaa ku yimaado isbeddelo badan oo xagga jirka ah, waxaana ka mid ah dhidid ku imaada ama dhidid waqtiyada jiifka ama habeenkii. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa kuleyl ka soo baxa in jirka, hurdo la'aan, daal, niyajab, caro ana xanaaq badan, wadna garaac, timahoo daata ama timahoo gurma. Sidoo kale waxaa ku yimaada xanuun murqaha iyo kalgoosyada, damac galmadoo yaraada. Sidoo kale habeenaydu waxay isku arki kartaa qaleel ku yimaada xubinta taranka. Waxay kaloo isku arki karaan kaadida oo la xakameyn waayo ama kaadida habeenaydu oo xakameyn weysa oo mararka qaar ay ka soo baxsato, xanuun iyo burbur ku yimaada lafaha, vitamin D-ga ama calcium-ka oo hoos u dhac ku yimaada. Waxaa laga yaabaa calaamadahan aan soo sheegay inaysan wada arkin ama aysan wada dareemin guud ahaan dumarka, oo ay qaar ka mid ah ay dareemaan. Fadlan, haddii aad isku aragtid calaamadaha aan soo sheegay, waxaa wanaagsan in aad la xiriirtid xarumaha caafimaadka si lagu caawiyo. Su'aasha saddexaad waxay tahay, sidee ugu hortagi kartaa guud ahaan dhibaatooyinka aan soo sheegay oo ay habeenku ay isku arkaan xilliga dhalmagoynta? Si aad ugu hortagtid, waa in aad qaadataa talooyinkan. Qodobka ugu horeeyo waa in aad isbeddel ku samaysaa cuntooyinkaaga, oo aad qaadataa cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan guud ahaan nafaqada uu jirka u baahan yahay, sida vitaminska, mineralka, calciumka, magnesiumka, guud ahaan nafaqada u baahan yahay. Si gaar ah waxaad cuntaa ama aad isticmaashaa cuntooyinka oo ay ku badan yihiin calciumta, aad ayay kuu caabinaya maadaama ay xilligaas yimaadaan dhibaatooyin ama burbur ku yimaada lafaha oo ay calciumta iyo vitamin D-ga ay hoos u dhacdo. Waxaa wanaagsan hooyada in ay cunto cunooyinka ay ku badan yihiin vitamin D-ga ama calcium, sida caanaha geelka, sidoo kale koostada, guud ahaan cunooyinka ay ku badan yihiin calciumka iyo vitamin D-ga. Fadlan, haddii aad u baahan tahay cunooyinkaas, hore ayaad ugu soo hadlay cunooyinka calciumka iyo vitamin D-ga ay ku badan yihiin, waxaad ka helaysaa channelkayga. Qodobka labaad waa inaad hurdo badan aad qaadata oo aad nasiinadu badisaa ugu yaraan 8 saacadood habeenkii. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa waxyaabaha hurdadaada xanqargeli kara, sida waxyaabaha kofeinka ay ku jiraan, kafeega, muqaadaraadka sida shishada iyo sigaarka, meelaha lagu agcabo iyagana waa inaad ka fogaataa. Qodobka saddexaad, haddii ay jiraan qalal xubinta taranka, waxaa isticmaalaysaa vaginal lubricant ama waxyaabaha xubinta lagu qoyo, waxaa ka helaysaa farmasiyaha, ayaa ka helaysaa bilaa dhakhtar ayaa isticmaali kartaa
balse waxaa wanaagsan inaad isticmaashin waxyaabaha aysan ku jirin glassring. Glassring inta badan waxay keentaa cuncun ama gubasho xubinta ayay keentaa. Qodobka afaraad, maadaama dumarka ay xilliyadaas ay dareemaan gubasho ama olol jirka ah, waa in ay ka fogaadaan waxyaabaha ololka ama kulaylka jirka kusii ziyaadin karo, sida cimilada kulul waa inay ka fogaadaan, basbaaska, stresska, alkoholka, waxyaabahaasoo dhan waa in ay ka fogaadaan. Qodobka shanaad, dumarka qaar marka ay gaaraan marxaladda dhalmagoynta, waxaa ku yimaada isbedelo oo kaadiheysta oo awood mogu lahaan in ay xajijaan kaadiheysta, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa in kaadida ay ka soo baxsato. Si aad u adkeyso kaadiheysta, waxaa wanaagsan in aad samaysid jimicsiga loo yaqaano Kegel. Si loo sameeyo Kegel exercise, af-Soomaaliga kale u qoran yahay Kegel exercise, haddaad ku qorto YouTube-ka waad ka helaysaa habka loo sameeyo. Aad ayay kuu caawinayaan oo waxay adkeynayaan murqaha pelvic floor-ka loo yaqaano ayay adkeynayaan. Qodobka lixaad, sidoo kale waa in aad jimicsi joogto ah aad bilaabda, sida ruclaynta ama orodka kale. Guriga dhexdiisa waad ku ruclayn kartaa maalintii 20 daqiiqo kale, xilliyadii oo qoraxda aysan kululayn, xilliyada uu cimilada qabowga ay jirto, habeenkii kale ama subaxdii aroortii. Maxaa yeelay jimicsiga badan wuxuu yareeyaa stresska, faraha badan ayuu yareeyaa. Waxaan u gudubgalayaa qodobka toddobaad, oo ah qodobka aan ku soo gabagabayn doono. Dumarka qaar xilliyadaas waxay isku arkaan in timihii ay ka daataan ama duuduub ku yimaado jirka ama jirko gaar ahaan wejiga oo si degdeg ah ku duuduma. Xilliyadaas waxaa loo baahan yahay habeenku in ay jirkooda keergareeyaan, sida timaha iyo haragga. Waxaa jira kareem anti-aging loo yaqaano, waxaa lagu iibiyaa meelaha kareemada lagu iibiyaa keleysa, anti-aging cream, kaasaa isticmaalaysaa. Maxaa yeelay haragga xilliyadaas waxaa laga yaabaa inuu duuduubkiisa uu zaa'id u noqdo oo haraggii uu aad u duudumo. Sidoo kale timahaagana waa in aad nafaqo aad siisaa, oo aad nafaqo badan siisaa oo isticmaashaa waxyaabaha conditionka ama waxyaabaha kale ee dabiiciga ah. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka laagsaar bejkana followde si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin weliba halkan soo geliyo. Mahadsan intaasaan kusoo gabagabaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu.